السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعود واد صاحبيال خيرت قيمة شرفت لها كحوران جنكيغا كسعود واد مقال عصر مقال عصر حكاد إن شاء الله تعالى سيدة كروم كاد وديك مدي كرتيد داك مور أمد وديك كرتيد مقال كورا حكا هذلنا يسي يوتيوب كو داك مور لغا ديغو مقال كنا حكاد كوي جدو إن شاء الله تعالى سي جوجل كروم كو داك مور لغا ديغو mira kusoo dhawo muuqaalka dhammaystiran hadday tahay mar koowaad channelkaaga soo booqatay fadlan subscribe saar haddii aad kadnala joogtana fadlan sii sheer kale muuqaalka si ay u helaan asxaabtaadu arkaan mahadsanid kooran daawada xasoo furaysa kromka soo furaysa kromka soo furtid oo sidan kugu soo baxo sidan u eegay qaabkan ayuu eegahay muddo waxaan doonaa dark mode aan ka dhigno ama madow inaan ka dhigno sida muuqaalka habeenka lagu isticmaalo karo nana sida xadib cadu ayaan tiginaa waxaan ka sii tiginaa qaybta loo yaqaano sitting sitting inaan ka tagno sidaan oo wadanaa waxaan ka tiginaa qaybta loo yaqaano temis ayaan ka tiginaa radius sida labadan option ayaa ku soo baxaya sida default tiya kama weeyta ee halka xaadi kuma jiraan waxaan tiginaa qaybtan light iyo dark kumuqaalka timer-ka dark ayaan dooranaa ujeeda si isu bedelay inuu isu bedelo ujeeda qaabkan ayuu isku bedelay sida hawsha yareed ku bedeli kartaa waana muuqaal loogu talagalay habeenkii loo isticmaalo oo habeenkii lagu isticmaalay ayaa loogu talagalay mahadsanid muuqaalka hadda gashay fadlan like saar siina sheergaray haddaad channelka ku cusubtahayna fadlan la subscribe saar mahadsanid